qura mas'uud xuseen xasan karsey oo ka mid ah dhalinyarada gobolka sanaag ayaa habeenkii xalay magaalada ceyr gaabo ku soo bandhigay buug ugu magacdaray ayatiin oo ku saabsanaa faa'iidada uu akhrisku u leeyahay bini'aadamka munaasabadii bandhigga buuggaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku midowday ururka badbaado waa diin ee magaaladaasina waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada ceyr gaabo xildhibaano isu duwayaal macalimiin aqoonyahan madax dhaqameed iyo waalidiinta quragaasi ugu horeyna waxaa buuggan ayatiin faahfaahin ka bixiyey quraaga buuggaasi mas'uud xuseen xasan karsey macalimiintii iyo barbaariyaashii igu abaabiyey iguna dhiirigeliyey qorida buuggan sidoo kale igu soo garabgalay muddadii aan qorayey ha u horeeyo aabbahayga aqoonta macalinkayga qaaliga ah barbaariyahayga edebta iyo toosnaanta leh mawduuca xafladani daaran tahay oo ah bandhigga buugga aan qoray ee la magac baxday ayatiin waa akhriska akhriska oo ah kelmaddii u horeysay ee alle kula hadlo bulshadan iyo ummadda nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam waxaa ugu horayn igu kalifay qorida buuggan kadib markii aan arkay muhiimadda akhrisku u leeyahay iyo booska diinteennu dhigtay kadib markii aan arkay baahida loo qabo buug dhiirigelinaya akhriska sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay aabbaha dhalay qoraagaasi ahna isuduwaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bariga somalilan xuseen xasan karsey oo u mahad celiyey marti sharafkii munaasabaddaasi ka soo qayb galay aybin marka hore u mahadnaqaynaa marlabaadka dhammaan bulshadan sharafta badan ee reer ceyr gaabo ee nagala soo qayb gashay xaflada tan daafurka buugga ayatiin ugu magac daray qoraaga aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa waxay la tahay arrintani waa arrin ku dayasho leh gaar ahaan dhallinyarada ardayda iminka soo koraysa ragga uu ka midka yahay jiilka maanta uu ka midka yahay waa madaxdii berito qof walba aynaa inta akhriyo oon buu yaqaanaa sidaa daraaddeed waxaan ugu soo horreysiin horqabadkayaga koowaad oo ah buugga ayatiin oo u qoray mucaad xuseen xasan iyo ururka badbaada waad fayaa mucaad yaa akhii ahlan biquluubin saafiya wa aydin xaara waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameed mas-uuliyiinta maxkamadaha qaarkood kuwa jaamacadaha xildhibaano iyo maayirka degmada ceyr gaabo ismaaciil xaaji nuur oo qoraaga ku hambaliyeyey bandhigga buuggaasi waxaan mar labaad u mahad celinayaa ardaygan qoraaga ah oo soo bandhigay buuggan muujiyeyna kartidiisa iyo hanka ama himilada higsasha mudan oo akhrisku leeyahay una ah midhihii kana mid ah midhihii gobolka inaynu taageerno inaynu garab istaagno buuggan wuxuu u baahan yahay inaynu gadanno iibsanno si qoraagu uu u soo saari karo buugaa kale iyo si uu nuskhado dambe inoogu daabici karo waxaa loo hambalyaynayaa mucaad xuseen oo sameeyey buug qoray buug ifiyo akhriba wax ka taray oo cilmi ah oo cimri yar waa wax aad loogu dayan karo ka bacdi waxaan halka uga mahad celinaynaa miicaad xuseen xasan karsey oo buuggan qoray waxaan u leenahay waa dadaashay u hambalyaynayaa mucaad xuseen xasan karsey oo runtii sabab u ah inaynu xafladan isugu nimaadno oo maanta qoray buuggan la yidhaahdo ayatiin mucaad xuseen xasan oo laba si-ood baa aan ugu faraxsanahay waa marka koowaade waxa weeyaan waa ardaygaygii qur-aanka haddii uu sii waday oo ilaa iyo iskuulaadkii uu ku gaadhay inuu qoraa ku noqdo farxad bay ii tahay mucaad xuseen xasan ayaa mahad leh waxaan leenahay ilaahay barakay leenahay mucaadow inay yar baa tahay ilaahaysha dadka kaa hayo horena u socbaan leh waxaan sii u ducaynayaa oo sharfayaa waalidkii dhalay iyo isagaba iyo macallimiintii soo barbaarisay iyo asxaabtiisa la soo qabanqaabisay maxay ahayd toy buuggan waana ku faraxsannahay buuggan inay tahay aqoonta qoraalka akhriska inay isku xidhan yihiin oo qofku aan wax qori karin haddaanu marka hore wax baran aqoontaas waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inanka da'da yar waxaan u jeedinayaa bogaadin iyo mahadnaq inanka mucaad xuseen xasan iyo intii la qabanqaabisay buuggan ee kala shaqaysay ururkiisa iskuulkiisa macalimiintiisa dhammaanintii caawisay waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihin halkan aniga kolley waxay ii tahay markii labaad ee buug la sameeyo uu ka soo baxo ceyr gaabo isaguna iminkase buug ka soo jeeda waxaan halkaa rajaynayaa safa inuu iskuulladii ka dheereeyey gabagabadiina waxaa halkaasi hadyado iyo weliba shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey qoraa mas'uud xuseen xasan karsey oo ah qoraa daayar cabdiraxmaan axmed ilse